kulanti waxaan wanaagsan dhigayaa kuna soo dhawaada markala iyo barnaamijkii ilayska VOA. Barnaamijka ayaan todobaadkan ku eegaynaa beerashada timaha ee dadka bidaartu gasho oo ku soo badanaya bulshada Soomaalida dhexdeeda. Timaha oo qofka ka daataa waa wax badanaa saameeya oogada madaxa ama dhaqanka sare. Sida dhaqaatiirtu ay sheegeen, waxay noqon kartaa mid ka dhalata hidde aad ka dhaxasho waalidka. Waxa kale oo keeni kara isbeddel ku dhaca hormooniska qofka, xaalad caafimaad darro oo la soo gudbunaata, ama dawo uu qaato oo saameysa tintiisa. Inkastoo qof walba ay timuhu ka bi'i karaan, haddana waxaa aad ugu badan midda ragga oo marka ay timuhu hoobtaan isu beddesha waxa loo yaqaano bidaarta. Sida daraasadaha laga sameeyey iyo dhaqaatiirtu ay isku raacsan yihiin, waxaa qofku in bidaari ay soo hayso ku gartaa calaamado ay ka mid yihiin timaha oo qafiifa, madaxa oo yeesha bara ay timuhu ku yar yihiin, timaha oo si degdeg ah u daata marka uu qofku shalaysanayo ama uu hubaysanayo, iyo kuwo kale. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey dunidan casriga ah waxaa ku soo kordhayay halka loo helay bidaarta oo waxaa si xawli ah u soo badanayay dhaqaatiirta ku shaqaysta qalinada timo beerista. Soomaalida ayaa ka mid ah dadka ku soo badanaya ee tagaya goobaha timaha lagu beero, gaar ahaan waddanka Turkiga. Dr. Maxamed Axmed Maxamed oo ka howlgala isbitaalka Medical Park oo xarumo ku leh magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Turkiga, lana shaqeeya dhaqaatiir sameysa qalinada timo beerista, ayaa kula xiriiray qadka telefoonka ee magaalada Ankara. Waxaan weydiiyey bal inuu faahfaahiyo hawshan timo beerista casriga ah. Hawsha timo beerista waxa weeyaan waa hawlaha ugu wanaagsan ee marka waddankan Turkigu aad ugu horumarsan yahay. Geo system, habka la yiraahdo, ama food system, waa habka organic ama timaha oo loogu tagayo jiridooda. Timaha bini-aadamku markaad eegto waa laba ama waa saddex leh. Haddii qofku saddexdii jiradood ay nool yihiin, micnaheedu waxa weeyaan qofka timaha waa lagu guuleysan karaa boqolkiiba boqol. Haddii qofka laba jirid ama laboole uu leeyahay, waxaa loo baahanayaa hab artificial ah ama teknolojiyada la adeegsanayo in lagu xoojiyo. Dr. Maxamed ayaa sharaxaya waqtiga ay qaadato hawsha timo beerista iyo sida loo sameeyo. Hawsha timo beeristu waxay qaadataa 2 days ama laba cisho. Maalinta ugu horeysa waxa marka hore aanu baarnaa qofka dhiiggiisa in allergy ama hawlo kale ay jiraan. Marka taa laga soo gudbo, barnaamijku wuxuu qaataa 8 hours, 8 saacadood oo marka timihii jirida hoose loogu tagayo. Badanka donorka qaysaanra ama ku deeqaha waxa weeyaan waa qaybta dambe ee timaha, waa xagga dambe qofkujeeda xaggiisa qadaadka dambe ayaa laga soo qaadaa timaha. Waa Ilaahay baa ku beeray oo ugu talagalay inay meeshaas noqoto meesha ku deeqaha timaha ama meesha timuhu ay kasoo baxaan. Marka timihii xaggan hore bidaarta aynu lahayn ama qofkii timaha aan inta hore ku lahayn, waxaa timihii xagga dambe ku yaalay. Tusaale ahaan 3,000, 2,500 ilaa 4,000 waa la gaarsiin karaa, ilaa 5,000 kolba intii laga helo qadaadka xagga dambe. Wixii intii laga helo beerta dambe ayaa xaggan hore la keenaa oo lagu beeraa. Barnaamijkani markaad fiiriso 8 saacadood ku socdaa. Maalinta ku xigta waxaan samaynaa waa loo mayraa qofka oo wax laga mayraa dhammaan timihii dambe ee markaa loo beeray, ayaa shampoan iyo qalab daawooyin loogu talagalay baa loogu mayraa. Barnaamij kale waxaa jira lagu taageero oo ah plasma ama dhiig gacanta inta laga qaado la kala sifeeyey unugyada qayb unugyada wanaagsan ee wax beerida qaabilsan ayaa toos loogu waraabiyaa timaha inta hore ee la beeray. Plasma baa la yidhaa. Packageka way ugu jiraan oo qofku marka uu nala soo xiriiro all waxaa la siiyaa package dhammaystiran oo wax walba ay ugu jiraan. Waxaanay qaataa 2 days. After that qofku wuxuu ku laabtaa shaqadiisii, waana lala socdaa, control baa loola socdaa. Muddo bil laba bilood gudahood ayay madow ku soo noqdaan oo qofkii timihii ku yeeshaa. Wixii intaa ka dambeeyana timihiisii organic ama normal ayay usoo baxaan. Waxa intaa aan kusii dari lahaa, timaha hore marka ugu horeysa la beeraa way daataan oo kuwaasi waa kuwii carinayay. Wixii intaa ka dambeeya timihiisi normal ayay usoo baxaan oo qofkii timaha u yeeshaa. Waxaa kaloo muhiima qofka hadduu is arko, tusaale ahaan in timuhu ay soo bidaartu soo gelayso, inuu si degdega timaha u beero. Waxay taasi ka
hortagaysaa dadka qaar waxaa jira timaha in loo beero 5,000 oo 500 oo garaas oo keliya ay ku filan yihiin, laakiin hadduu qofkii uu no problem daho oo hawshiisi iska sii wato, waxaad arkaysaa iyadoo filaasintii sii weynaatay hadhow ilaa 4,000 oo garaas loo baahanayo si loo buuxiyo meeshaa banaanaatay. Gaaska waa laga qaadi karaa timaha. Dadka qaar waxaa jira qadaadka dambe timaha aan ka soo ururinayna aanay ku filnayn, marka waxaa loo yimaadaa ama laga soo ururiyaa garka, oo garka waa donor fiican ama waa meel fiican oo timaha laga heli karo. Sheekh Dhowr Same oo wax ka dhiga jaamacadda Harvard ee dalka Maraykanka ayaa ka mid ah Soomaalida u tagay Turkiga si ay timo u beertaan. Waxaan kala sheekaystay wixii uu la kulmay. Horta muhiimadda waxay tahay marka ugu horeysa waa inaad iska samaysaa research oo inaad samaysato weyaan intaad meeshad aadin, haddii aad dad aad ka aqoon, waayo waxaa jira meelo badan oo timaha lagu sameeyo oo maaragtay dhahaan clinics. Marka clinicyaashu aad bay u badan yihiin, qaar waxaa hadaa jira ayaan maqlay oo sharci aan lahayn ba hataa maaragtay black market timaha ku sameeya. Marka anigu waxaan sameeyey research baan sameeyey, dhakhtarinta maaragtay baa fiican in laga sameysto stale waaweyn oo timaha sameeya. Waxaan sii baaray review-ga oo waa dadka wadamada kale ka yimaada, for example UK, Germanka oo kale. Wixii ay sii yiraahdeen? Ha, wixii kiraahdeen baa sii baartay, research ku sameeyey, yes. Waa gartay markii abrasionka la bilaabay, maxaa lagu sameeyey, ma tintaa la xiiray, ma bal haddaad sharaxdo meesha. Ha, marka hore markaa gashid waxay fiirinayaan timahaaga siday u adag yihiin. Khasab maaha inay maaragtay timaha lagu sameyn karo, waayo qof kasta timihiisu waa different weyaan. Timo waxaa jira yani maaragtay aan lahayn fitaminka ka dhamaaday, nafaqadii ka dhamaatay, oo ay ku dhahayaa maaragtay ma sameyn karno oo kale, waayo because resultigii wax fiican kama soo baxayaan. Marka waxay sameynayaan marka ku baareysa waray kaa qaadayaan, digna way kaa qaadayaan oo maaragtay ah caafimaadkaaga fiirinayaan, waayo cudurro waxaa jira hadduu qofka uu leeyahay inad ayagu timaha u sameynin ibidiga cudumada maaragta xanuuna layidhaahdo hepatitiska oo kale iyo marka haddaa cudurada leedahay timahaagu manihii bixitaankoodu waa iska result fiican ma yeelanaya. Waa gartay marka operationkii baad gashay Turkiga waa lagugu soo sameeyey, timihii qeyb ka mid ah timo laga soo qaaday madaxaaga, qeybtii kale lagu beeray, natiijadu maxay noqoto marka? Ha, walaal resultigu hadda aniga maasha allah qof kasta maaragtay yiraahdaa aadbay timihii kugu soo baxeen, inkastoo hadda maaragtay weli waqtigii qofka loo qabanayay aan gaarin. Waxay kuleeyihiin dhakhtariintu marka hore waa 4 months markaad gaartid baad arkaysaa result yar, ilaa inta laga gaaray a year, a year and a half. Marka weli sanadkii ma dhammaanin, bishan soo next year April next year buu maaragtay idamaanaya sanadkii, laakiin hadda so far inta maaragtay timihii hadda ii soo baxeen waa aad baan resultiga uga helay. Marka Soomaalida laba nooc bay gaarto taqaana, mid good morning oo wajiga hore gasha iyo mid good bye oo qofka markuu sii jeesto xagga hadda kala cadaanaysa. Muu kala soocan yihiin qolada Turkiga ee sameynaysa timaha labadan nooc, mise waa meel kastoo ay kaa gashay sameynayaan? Meel kastay sameynayaan. Waxa muhiimadda oo wax weeyaan waa inaad timaha ugaadugu maaragtay ay leeyihiin meel laga soo goyn karo maaragtay gadaasha dambe. Haddii timaha gadaasha bay adigii tama fiican oo adigii indiin way kaa soo koriyaan way kugu beerayaan. Waxaa hadaan kula kaftamo dad badan oo arrimahan ka faallooda ama ka hadla ama hadalhaynta baraha bulshada ku badatay Soomaalida, waxaa jira hadallo la isu dhex marayo ah ninka ragga oo kale haddii timaha loo soo sameeyo waa inuu isna ka tanagulaa wax kale. Horta arrintaa waa maqlay, hore waa maqlay kowdi timana ilbaadeernahana way iweydiiyeen, arrintaa way caadi wey maar toosku ii weydiiyeen. Marka anigu waxaan dhihi lahaa waxaas waa iska propaganda weeyaan, qofka maaragtay ragnimadiisu timaha laga soo maaragtay loo beeri kuma xirna, waxaasna waa wax maaragtay hamayna dacaayad ay dumarku meesha ay geliyeen. Marka waa waxaas xulka ma jiraan, hadii la anigu laba jeer baa lii sameeyey, waa markii labaad. Marka hore Maraykanka ligu sameeyey,
مركان أمريكا لواط واحد بيعطاه أو ما أعرف تتم أبورتان قواك أكثر وقصيد كريسمية واحد كتر ممكن يعيش إنك أونيان أو ما أعرف إذا كده ما أعرف مرة وأنا تما صوب بيرفو واحد شراء دخلت مريكة واحد كفيل يعني ما أعرف كوفر كرانيان كينيال كوفيل ليزر لا واحد سام أعرف ككتب بعطب بدل تما لو أبوريه مقالوين كا أنكرا إسطنبول الدلك التركي ayaa waxa dadka deganay ay ku sheegayaan in tirada Soomaalida timaha beerista u tagta halkaasii ay marba marka ka dambeysa sii badanayaan Xasan Umar Baafo waa saxafad degan magaalada Istanbul oo inta badan la kulma dadkaasi tima beerashada u tagaya dadka Yurub iyo Amerika ee maado timaha halkan lagu sameeyay aad iyo aad ayey magaalada ugu soo dareeyeen ayagoo raxan u socda sidii 4% ay u maado magaalada oo timaha uu wada sameystaan ee wada noqdaan hadda waxa soo labeeyo waxa ay madaxa jirta dadka hadda ka imaanaya xamar magaalada caasimadda dadka imaanayo ayaga xataa waxa ugu badan ee way maadaan oo timaha hadda loo sameeyay waxa u maleysa inay dadka Yurub ay ka soo miyeen guursanayaan oo timaha ayaga sameeytanayaan marka nin qurba jooga oo madax xiran oo aag biya wato dadba lama arkaa leena ma arkay ayo waxa arkaysa ayo kulli hal mar intay soo wada sameystaan ayo afsashana goonkiin laga soo daqraa u maleysa u duwan arkaysa magaalada ku arkaysa marka qarash ahaan imisa qofkii uga baxaysa dadka qaarkood lagu abureyshan galaan waa sanad isan kala loo dibiga waa had midka dibaarta ilaa iyo gadaal ee furanta waxa waa inka hore ka buuxin kara suudii lagu baxnaa baashaan kale xataa timaha waxa la xisaabaa timaha kun laba kun qof oo baahan qof oo shan kun timis u baahan arkaysa dibaarta loo saarayo marka operationadii xataa laba mar qaarkood laba mar galo qaar hal mar galaan qiimaha ku dhawaad ilaa iyo $2,700 ninka ugu badan ninka ugu hooseeyana waxa waaye $700 marka macnaha waxay ku xiran tahay hadba timahaaga intay qaadanaysay iyo sidii timaha uu yeelanayo waxa intay leegtahay ha iyo dibaarta intay leegtahay waa gartay Allah timaha dadkan timaha loo sameeyo 6 bilood joodi ayaa uga soo baxda timaha ayaa oo baashaalid maashaalid maada magaalada ku soo laabtay waa arkaysa marka waa badan yihiin Soomaali badan ba hadda wadankan soo gashay oo uu timaado timaha iyo caafimaadka waxa ka jira hadal hayn ku saabsanayd in timaha la sameysanayo xalis lagala kulmayo marka isbitaaladan la tagay ee dadka daweynaya ama timaha u sameynaya waa isbitaalada noocee ama isbitaalada wadanka laga aqoonsan yahay waaweyn ba mise waa meelo macmal ah oo qof dad gaar ah sameystay leeyahay waxay ku jiraan timaha sameynta oo inta ugu badan waxa waaye isbitaalada private-ka ugu badan oo lagu sameeyo wadankaas laakiin dadka sameeya waa dad wadankan oo level kule oo dhaqtar weyn ah ilaa haddana wax caqabad dad ku soo gaartay ama wax ku noqday ilaa haddana ma arkin aniga wadankan sharciya ka jiro qof kasta iskama furan karo meel asoo laysan lahayn dhaqtar oo weynuusan lahayn in dowladda ay soo baarin iskama furan karo inuu meel furto dhaqtar ah iskama sheegan karo baafa waxa kaloo jira dad bulshada magac ku dhexleh ama siyaasiin noqdaana ama gacansaha noqdaana oo la yaqaanay iyagoo maaragtay bidaar leh haddana maalin kale kaasoo horbaxay iyagoo timihii u soo baxeen oo marka macdooyinka ma la kulantaan turkiga sax waaye waa jirta niyow colaado waxaa jirta in xildhibaano iyo wasiiro halkan dayactir u imaado si ay isu qurxiyaan waa jirta waxaa jiro xildhibaano wasiiro iyo madax kale oo dowladda ugu shaqeeyo ama siyaasiyiin ama ganacsato ahaatee oo dayactir u imaado meeshaan isku qurxiya iyagoo bidaar leh laba bilood saddex bilood kadib waxaa arkaysaa ayagoo tabo fiican loo habaysano oo isku xiray waa kaas horbaxay waa jirta iyadana taa waa jirta waa xaqiiqa waa marka waxaad leedahay bidaartu waxay noqonaysaa taariikh oo qofkii bidaar horu lahaa ha ku tashan inuu biri isagoo bidaar la aad arkaysa haa waa jirta hadda waxaa u maleysaa in operationada hore laga gudbaayo waxay soo saareen daawooyin oo timaha la marsanayo oo qofkiiba maalmo kadib soo timiyo ninkii bidaar lahaa arkaysa arkaynoodo soo timile jabu jaranta ka horumaan way jirtaa iyadana Dr. Maxamed ayaa ku raacsan baafo in hawshan timo beerista ay dad badan muuqaalkoodii madaxa wax ka bedeshay waa run way jiraan siyaasiyiin aad waaweyn oo markaa aanu hawsha timaha ku guuleysanay oo si aad iyo aad u qurux badnaaday timaha beerista kadib way jiraan markaa dhalinyaro dumarka laftoodu timaha way beeran karaan oo timo beerista waanu u samaynaa iyo siyaasiyiin marka aad magac ugu leh Soomaalida oo hawshaas tima beerista boqolkiiba boqol aanu ku guuleysanay aadna dadku ay ugu hambeeliyeen markay arkaan quruxda iyo hay-adda marka ay hawshaas u keen haddaba ma jirtaa dhibaato lagala kulmo tima beerista
waa kan Dr. Maxamed oo markala ka jawaaba hawsha cilmi baaristu wax dhibaato ah oo ay qofka physiologically ama mentally ay u keenaysaa ma jiro tusaale ahaan xagga raganimada ama marka aad u eegto hawlaha xagga taranka oo kale wax dhib ah oo ay keeni kartaa ma jiro dadka qaar waxay dhaadaan waxay keeni kartaa madax masax ama madax xoox ama madax xanuun badan hawshaas waxba kama jiraan haddii dhakhtar fiican uu kuu beero oo welibana habkan la yidhaaha ben ama qalinka lagu beerayo oo kale habkaa marka la isticmaalo waxa aada u yaraanaya qofku wixii uu dareemi lahaa hawsha taranka waan sheegay hawsha qofku marka loo beero kadib nolol maalmeedkiisa caadiga ah sidii u ahaan jiray buu ugu soconayaa wax iska bedelayaa ma jiro Dr. Maxamed ayaa qaba in ragga bidaarta leh oo timo yeesha aysan dhibaato u keenin hase yeeshee ay sare u qaadayso moralkooda waxa kale oo hadda la ogaaday hawsha timo beeristu inay faa'iidooyin badan u keento xagga fikirka ama qofka emotionally yacni qofkii markii horeysa odhan jiray haddaa timo la yeelan lahayd waad ka qurux banaan lahayd sidan oo kale inay psychologically iyo ay u fiican tahay ragga qaar ayaa noloshooda ku dhamaysta iyagoo bilaar leh oo aan qarsan haba u badnaadaano kuwa aan fursad u helin iyo kuwa aan soo gaarin waqtigan timo beerashada casriga ah ay bilaabatay xilligan dambe qaar baa kula tacaala dawooyin si ay timo ugu soo baxaan inkastoo dhaqaatiirtu ay ka digayaan saameynta dawooyinkaasi ay leeyihiin halka kuwo kale ay koofiyado xirtaan si ay u qariyaan waxaase jira rag isku kalsoon ama aaminsan in bidaartu tahay astaan raggu leeyihiin oo lagu faani karo fanaanka dalmaryare ayaa ka mid a raggaasi oo hees gaaban oo bidaarta ku saabsan oo baraha bulshada la geliyey si aada loo daawaday qadka taleefonka ee magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaan kula xiriiray waxaana ugu horeyn uu iga waramay waxa ku dhaliyey heestaasi miyow horta anigu totally waan kasoo horjeedaa mana umalaynayo inay igu dhalan doonto intaan noolahay inaan intaan turki tago qof islaameed timo laga soo gooye la ii saxaro macnaha dadka bidaartu waa qurux weyaan saas darteed ayaa igu kalistay anigii nin saaxiibkii cabaas la yidhaahdo oo isagana communitygeena dadka bidaartale ku jira inaan ka sameyno xoogaa yaroo joog ah oo hees ah oo xagga lagu soo dhicinayo raggan marka mirheeda dad iyadoo muusig la-aana loo tiraado nin bidaar leh hadii mowlaheen kugu beego boqol buu ragga deri boqol buu ragga deri gabar yay habbalaysan hadduu ilaahay ku siiyo nin bidaar leh ilaahay kugu beego baasu waa qurux rag baan aqaanaa xeertay markay heestaa maqleen rag xaafadooda laga soo ceydo xeertay baan aqaanaa boqol baan ragga dheerna naga daaya maasaan oo turkiga la aaday intaa ayaan dhegeystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkii ilayska v o e da oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay hawsha timo beerashada ragga bidaarta leh inta aan barnaamijkan oo kale dib dambe ugu kulmayno waa maxamed calaal xasan oo barnaamijkan idiin soo saara halkana idinkala socodsiiya bishiiba laba jeer maalinta isniinta ah oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo